حزبك محافظ كاي كلمية يوحو مقالة ده هرقيسي عاصمة ده سمالي لانو قسمي مناسبة بلادون وصو دوينة ورادة دان يرد ايها مدور تلامال يسودو كليتو تلاوداد او كسو بيري حزبك كلمية مناسبة ده نسو دوين تاكو قبس انتي مقالة ده هرقيسة اي وحو قبچوكا ها مشارحة جدا مدحوين نمي حزب الحاكم كلمية موسى بيح عبد يحبنا كتيرسن هو قانك حزبك مناسبة ده نقور انتي بوحا كهاد لحبنا كهاد ليه افك ورادة دان يري كسو بيري حزبك كلمية وحانا جدا هدين مرحبا ورغم سيف فالا ماش مصعدا انا يور رفيق وقام دور انا اسكو فهاليا وحان سلا كارنا انا اود يدا قريبيد حسب الديمقراطيه دي قوميان هو رجنو انت وحان عقل كعطينا ماتا ان و تاغنا حي ان انا سي رسميه حاغيره بوخدا اي نوغا خلان ان و غرب تاغانا انا بو كدونين لعق انا بو كدونين مغا لكن سانو ana horumarka wadanka anaga oo doonayna oo leh wariyaha wadanka wax ka bedelaya wadanka maantiga wax ka bedelaya anaga oo hadlaya fayanka magaca ururka talamaal hadii aan wax yar oo xogeyd ka siiyo talamaal waa laba magaco oo Soomaaliyo biiro isku togo waa talo iyo maal talo badan baan sameeynay xog badan baan ururinay waxyaabo badan baan qabanay dabeetana waxaan soo duweynay in aan dub u maano dub u howlgelino sida uu qoraal u rumeeyay talamaan waxa uu ka kooban yahay 180 xubno waxaan isla garanay in aan 180 xubno cod ku waxa uu taaganay xisbiga kulmiye aniga oo aad gudoomiye ku xigeenka dalada ee dalwadaag oo nimca Cabdiraxmaan Shirin magacaygu yahay oo aan doonayo cududeyda inaan siiyo aniga oo hablahayga wadana ila xirgaaba ila codka ka bixiyo oo aan cud iyo cudud basiyo ila aan muusabbiixi kursiga ku hubsadana aanan gurigayga arsanin oo ayaa igu ballana gabadhii munaasabadaasi waxa ka hadlay musharax muusabbiixi Cabdi musharaxa jagada madaxweynenimay xisbiga xaakimka kulmiye iyo sidoo kale to xubna ka tirsan hoggaanka xisbiga kuwaas oo soo dhaweeyay taageerayaashan ku soo biiray xisbiga oo reysa dhalinyarada saddexda ururka ka kooban ee maanta halkan ku soo bandhigay ama aynu halkan ku soo dhaweynayno inay ka mid noqdeen xisbiga kulmiye aad iyo aad iyo aad iyo ikhti qalbi furan oo niyadsan ayaan ugu soo dhaweynaynaa xisbiga kulmiye dhalinyarada waxaan doonaynaa inaynu heshiiskabeenno xisbiga ogaano waxay isku ogaanaynaa dhalinyaradu waxay leeyihiin odayaasha iyo dhibaatihii caqli baanu dhibidaynaa waayo arag baanu dhibidaynaa la hogaamiya oo mustaqbalkeega wanaajiya farrintaasaana fartayso maaha farrintaasi lagu helayaa baan ii sheegay horta waanu ka gudoomay waayo daadayadanba odayaal waqtigaa joogay oo ah wariyaashiina ayaa mustaqbalkeega wanaajiyey oo dalka inoo hogaaminayay oo aynu taariikhdoodii haynaa amad waxaan doonaynaa tubta wanaagsan raacdo meel wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV magaalada Hargeysa.